waa lagu qadariyaasa joogga in kiriiska waxaan leeyahay rabadaan mubaarak, rabadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahad maxamed caaliya oo joogo magaalada jigjiga dalka muslimiinta. Waxaan ugu bishaarinayaa bishan barakaysan oo rabadaan, rabadaan kariim, rabadaanka rabadaanteeda ilaa caafimaad iyo barwaaqo. Bishushan lagu gaarsiiyo dhammaan muslimiinta rabadaan kariim. Bismillah, magacayga waa xasan maxamed, waxaan joogaa magaalada muqdisho. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee ramadaan. Waxaan leeyahay ramadaan kariim. bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. anoo magacayga la yihaahdo maxamed faysal maxamuud oo ka socda waddanka jabuuti. ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ramadaan mubaarak. waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay caafimaad qab iyo cinno dhar iyo bashbash allah nagu gaarsiiyo. waa kaa. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. thank you very much baan leeyahay ummadda. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. magacaygu waa tifaax kunool suudaan. dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ramadaan kariim. bismillah, magacaygu waa shaakir cabdishiib. waxaan ku noolahay waddanka kuweyt. waxaan igu hambalyeynayaa bisha ramadaan, ramadaan wanaagsan. maanta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa tifaax abdullaahi cumar, wuxuu ka dalka turkiga, gaar ahaan caasimada ankara. waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan, kullu caam waantu bikhayr, ramadaan kariim, ramadaan mubaarak, ilaahay sanadka sanadkiisa cimri dhar iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, ramadaan kariim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. ramadaan wanaagsan muslimiinta meel kastoo joogaan. magacaygu waa nafiso, waxaan joogaa sweden, caasimada stockholm. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. magacaygu waa cabdiqani axmed cashuur, uu joogo waddanka turkiga, caasimada labaad ee istanbul. dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ramadaan mubaarak. calaynaa wacalaykum. bismillah, assalaamu calaykum. magacaygu waa fariixa, waxaan joogaa magaalada boorama ee gobolka awda. waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta mulbi ay joogaan bisha barakaysan ee ramadaan. waxaan leeyahay ramadaan mubaarak. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan all muslim. magacaygu waa raxma, anigoo jooga magaalada iceland, gaar ahaan rikafik. bismillah, magacaygu waa sacad cismaan balojid, magaalada giza. waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joog joogtaan, ramadaan kariim, kullu caam waantu bikhayr. ramadaan mubaarak, ramadaan mubaarak.